kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee deegaanka saa. Barnaamijkeena waxaanu idinku soo gudbin doonaa maxay tahay goosha uu haysto madaxweyne Farmaajo dib u doorashadiisa hadda, iyo sida madaxweyne Farmaajo uu uga dambeeyey xilka qaadistii saraakiil ka tirsan nabad sugidda, iyo inta tallaabo ee uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu taageerayay madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashada, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xilli durba la dareemayo Soomaaliya olaha doorashada, waxaa jirta sabab suurtagelinaysa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo aysan jirin cid kale oo heli karta dhammaan musharaxiinta kale ee la tartamaya. Waana hal gobol oo taageeraya madaxweyne Farmaajo, kaas oo ah Koonfur Galbeed. Waxaa maamulkaasi dhowaan la soo bandhigay xildhibaanada laga soo dooranayo xilli xidhiirka gaarka ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen la aaminsan yahay inuu yahay mid aad u sarreeya. Waana sababta keentay in dowladdu ay muruq ku bixiso in maamulkaasi ay ka soo saarto shakhsiyaad taageersan oo ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna dowladdu xidhay Mukhtaar Robow oo la aaminsanaa inuu ahaa shaqsi caqabad ku noqon lahaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada ka imanaya Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, inkasta oo madaxweyne u sharaxan yahay Sharif Xasan Sheekh Aadan haddana uma badna in saameyn uu leeyahay. waxaana suurtagelinaysa dastuurka ku meel gaarka ah in maamulkaasi uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Weligaa ma isweydiisay sababta khilaafka uu uga jiray gobolka Gedo iyo kuraasta Somaliland? Noo ogolow inaan ku geyno siyaasadda dhabta ah ee doorashada gobolladaasi ka jirta. Soomaaliya, gobollada ugu kuraasta badan ee xildhibaanada la soo dooranayo waxaa ugu badan gobolka Bay, waxaana sidoo kale ku xiga gobolka Gedo oo muran uu ka taagnaa, iyo gobolka Awdal oo isna ah mid ka mid ah kuraasta ugu badan ee xildhibaanada la soo dooranayo. Xeerka degmooyinka kuraasta ee dhowaan la ansixiyey golaha shacabka ayaa markii ugu horreysay kuraasta baarlamaanka ee federaalka u qaybiyey 18 gobol ee Soomaaliya oo ka koobnayd ka hor inta aan la ridin dowladdii kacaanka. 275 kursi oo golaha shacabka iyo 54 kursi oo aqalka sare ah ayaa lagu dooran doonaa gobollada marka laga reebo kuraasta xubnaha matalaya gobollada jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland. Doorashadan ayaa ku dhici doonta hab kala duwan oo horey loogu doortay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo lagu dhisay caasimadda dowlad goboleedyada. Waana kan habka kuraasta lagu kala qaybiyey gobollada dalka oo dhan. Ugu horreyntii gobolka Shabeellada Hoose waxaa la dhigay kuraasta 26 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 3 kursi oo aqalka sare ah. Gobolka Bay wuxuu haystaa tirada ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lagu soo dooran doonaa 29 mudane oo golaha shacabka iyo 4 xildhibaan oo aqalka sare ah. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo dooran doonaa 20 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 4 mudane oo aqalka sare ah. Gobolka Hiiraan wuxuu haystaa 18 xildhibaan oo u matali doona golaha shacabka iyo 4 senator oo aqalka sare wakiil uga noqonaya. Gobolka Galgaduud wuxuu leeyahay 27 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 7 mudane oo aqalka sare ah. Gobolka Mudug ayaa lagu dooran doonaa 17 xildhibaan oo ku biiraya golaha shacabka iyo 3 senator oo u matali doona aqalka sare ee federaalka. Gobolka Nugaal ayaa lagu dooran doonaa 6 mudane oo golaha shacabka matalaya iyo 2 aqalka sare ah. Gobolka Bari ayaa lagu dooran doonaa 13 kursi oo golaha shacabka iyo 4 kursi oo aqalka sare ah. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay 6 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 3 aqalka sare ah. Gobolka Bakool ayaa leh 14 mudane oo golaha shacabka iyo 1 kursi oo aqalka sare ah. Gobolka Sool waxaa lagu talagalay 9 kursi oo golaha shacabka iyo 2 aqalka sare ah. Gobolka Gedo oo buuqu ka taagnaa waxaa la dhigay 17 kursi oo golaha shacabka iyo 3 aqalka sare ah. Gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo dooran doonaa 19 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 2 aqalka sare matali doona. Gobolka Jubbada Dhexe waxa uu helay 7 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 3 aqalka sare. Gobolka Awdal ayaa la dhigay 17 kursi oo golaha shacabka iyo 3 aqalka sare matalaya.
gobolka Togdheer ayaa la dhigay 8 kursi oo golaha shacabka iyo 3 aqalka sare ah. Waqooyi Galbeed waxaa la siiyay 15 kursi oo golaha shacabka iyo 3 kursi oo aqalka sare ah. Gobolka Banaadir waxaa lagu dooran doonaa 5 kursi oo golaha shacabka hase yeeshee aqalka sare. Gobolka Banaadir waxaa loo qoondeeyay 13 xildhibaan. Arintaasi waxaa ansixiyay golaha shacabka ee federaalka, laakiin waxaa ka soo horjeestay mudanayaasha aqalka sare. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xilka ka qaaday madaxa shaqaalaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Cabdullaahi Aadan Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Arrintani waxaa la sheegay inay sabab u tahay maanta oo garoonka diyaaradaha laga celiyey guddoomiyihii hore gobolka Gado Cismaan Nuur Xaaji Macallimow oo u socday magaalada Garbahaare ee gobolka Gado. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa dhawaan soo saaray amar ahaa in qof muwaadin Soomaaliyeed aanan laga celin karin in uu dhaafo garoomada dalka, balse guddoomiyihii hore ee Gado ayaa markii lagu celiyey garoonka Muqdisho. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ah ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen tallaabadii uu ra'iisul wasaaraha xilka uga qaaday. Saraakiil ka tirsanayd hay'adda NISA waxay fariin ugu direen madaxweyne Farmaajo. Golaha mucaaradka ayaa sheegay inay taageerayaan go'aanka ra'iisul wasaaruhu uu xilka uga qaaday madaxii shaqaalaha hay'adda NISA Cabdullaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaas oo musharaxiinta mucaaradka ay ku sheegeen in ay si sharci darro ah ay u hor istaageen xaqa tasuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta. Golaha mucaaradka ah ayaa sheegay iyagoo ka duulaya marxaladda adag ee dalku marayo iyo xaaladda kala guurka doorashada, waxay ku baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jir ah loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac ku abuuri kara doorashada. Sidoo kale, golaha mucaaradka ayaa soo jeediyay in tallaabada ra'iisul wasaare Rooble uu uga hortagayo xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka xorriyadda safarka ee muwaadiniinta ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan. Golahu wuxuu ku baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah in uu ka waantoobo siday sheegeen kudumashada dastuurka dalka iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geed socodka dalka iyo jaynta doorashooyinka. Kulane wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gado oo muran uu ka taagnaa habraaciisa doorashada ee Gado, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas-uulka labaad ee ugu awoodda badan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA kadib taliyaha Fahad Yaasiin. Warbixinaha kale oo madax bannaan ayaa soo jeedinaya in tallaabadani uu qaaday Rooble ee ahayd mid wakiil uga ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo uu ka leeyahay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ujeeddada arrintani ka dambeysa ayaa ah in lagu cadaadiyo Axmed Madobe oo dhammaan kooxaha ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ka xayiray inay booqdaan Kismaayo. Axmed Madobe ayaa 8 bishani garoonka Kismaayo wuxuu ku celiyay diyaarad uu saarnaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Riyaage xilli uu kasoo degi rabay garoonka, waxaana ujeeddadu tahay in Axmed Madobe laga soo xidho tallaabooyinka uu Kismaayo uga celinayo kooxaha olaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Haddii sidaa uu sameeyana, waxay soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida qorshuhu yahay. Tallaabada xigta ee qorshahan waa in Kismaayo loo diro qaar ka mid a ololayaasha madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada taageersan ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, iyo in Axmed Madobe lagu cadaadiyo inuu ogolaado in Kismaayo ay ka dhex ololeeyaan kana tartamaan. Isla arrintan oo kale waxay ka bilaaban doontaa Puntland. Warbaahinta ayaa laga soo xigtay in kulankii uu Rooble dhowaan Kismaayo kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe lagu soo hadal qaaday arrintan, taa oo ka cadhaysiisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe sababna u noqotay in ra'iisul wasaare Rooble uu diiday in Axmed Madobe ama qof ka socda maamulkaasi uu ku weheliyo safarkiisa Gado. Rooble ayaa horey u fuliyay tallaabooyin si dadban ama si muuqata la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu taageerayo, waxaana ka mid ahayd in 3 xubnood ee uu soo magacaabay guddiga doorashada ee Soomaaliland ay noqdeen kuwa la saftay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo xulufo la ah madaxweyne Farmaajo oo ay sahayaan Cabdi Xaashi. Waxaa sidoo kale uu ra'iisul wasaare Rooble ku guuleystay in si dadban uu soo afjaro doodii midowga musharaxiinta isagoo dhammaan dib u soo celiyey guddoonkii guddiga doorashada
ee muranka uu ka dhashay kadibna wada hadal ku dhameeyay khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne farmaajo Cali Guudlaawe iyo qorqor Guudlaawe iyo